dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda turkiga ayaa maanta magaalada ankara ee turkiga ku kala saxiixday heshiis taariikhi ah oo cusub oo lagu xoojinayo iskaashiga difaaca kaas oo ah mid balaaran oo dhinacyo badan oo istraatiiji ah ka kooban heshiiskan oo ah mid miisaan culus u leh horumarinta difaaca iyo xoojinta awoodda ciidan ee soomaaliya ayaa waxaa kalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga soomaaliya abdulkaadir maxamed nuur iyo dhigiisa turkiga yargler labada wasiir ayaa intii ay kulanka ku jireen si qotodheer uga wada hadlay habka iskaashiga cusub ee labada dhinac ay ugu talagaleen inuu ka caawiyo soomaaliya kobcinta awoodda ciidan dib udhiska kaabayaasha difaaca iyo guud ahaan taageerada dhismaha hay-adaha amniga iyo difaaca heshiiskan cusub wuxuu ku salaysan yahay iskaashi miisaan leh oo dhinacyada maaliyadda iyo difaaca ku saabsan iyadoo turkiga uu ballanqaaday inuu soomaaliya ka taageeri doono mashaariic horumarineed oo dhinaca difaaca ah oo ay ku jiraan tababarada milateri qalabaynta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo sidoo kale tayeynta kaabayaasha muhiimka ah ee ciidanka si kor loogu qaado awoodda soomaaliya ee sugidda nabadgelyada turkiga ayaa sidoo kale siin doona taageero maaliyadeed oo muhiim ah oo lagu fulinayo mashaariic waaweyn oo soomaaliya ka caawinaya sidii ay leh, si u yeelan lahayd ciidantayo leh oo si wanaagsan u qalabaysan mashaariicdan ayaa qayb ka noqon doona dadaalada joogtada ah ee turkiga uu soomaaliya kaga taageerayo sidii ay dib uga soo kaban lahayd colaadaha iyo xasilooni darada muddada dheer ka jirtay dalka labada dal ayaa ku tilmaamay heshiiskan mid muhiim ah oo taariikhi ah oo salka ku haya saaxiibtinimo taageero iyo in la dhiso xiriir waara oo labada dhinac dani ugu jirto wasiirka gaashaandhiga turkiga yar gler ayaa xusay in turkiga Somalia, Somalia, uu muhiimad gaar ah siinayo horumarinta soomaaliya iyo taageeridda qorshayaasha ku saabsan dhismaha iyo horumarinta ciidanka soomaaliyeed iyada oo heshiiskan cusub uu sii xoojinayo isfahamka iyo kalsoonida ka dhexaysa labada dal dhankiisa wasiirka gaashaandhiga soomaaliya abdulqaadir maxamed nur ayaa muujiyey sida uu uga mahad celinayo taageerada joogtada ah ee turkiga uu siinayo soomaaliya gaar ahaan dhinacyada difaaca iyo dib udhiska hay-adaha muhiimka ah ee dalka wuxuu sheegay in heshiiskan uu siinayo soomaaliya fursad ay ku hormariso ciidankeeda iyo guud ahaan amniga dalka taas oo qayb ka ah istraatiijiyad balaaran oo soomaaliya u diyaarinaysa mustaqbal amni iyo horumar leh intii uu socday kulanka saxiixa heshiiskan mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga dhinacyada kale ee dhaqaalaha horumarinta adeegyada bulshada iyo ganacsiga heshiiskan waxaa sidoo kale ku jira qorshayaal balaaran oo lagu taageerayo dadaalada ku aadan baarista iyo soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee soomaaliya iyadoo dhowaan muqdisho uu soo gaaray markabka baarista shidaalka oo qayb ka ah mashruucii hore ee ay labada dal hore ugu heshiiyeen markabkan oo turkiga uu soomaaliya u soo diray ayaa qayb ka noqon doona dadaalada ku saabsan sahanka iyo hirgelinta heshiisyadii hore ee labada dhinac ay gaareen taas oo ujeeddadeedu tahay in khayraadka dabiiciga ah ee soomaaliya si wanaagsan looga faa'iidaysto iyadoo turkiga uu gacan siinayo soomaaliya si ay uga soo kabato dhaqaalaha liita iskaashigan difaaca iyo taageerada maaliyadeed ee turkiga ayaa ka dhigaya talaabo cusub oo muhiim ah oo labada dal ku wada gaarayaan mustaqbal wada shaqeyn iyo isdhexgal leh heshiiskan ayaa loo arkaa inuu yahay guul wax ku ool ah oo dhinacyo badan leh taas oo sare u qaadi doonta xiriirka ka dhexeeya soomaaliya iyo turkiga waxaa la filayaa in heshiiskan uu soomaaliya ka caawin doono sidii ay u yeelan lahayd ciidamo ku filan oo awood u leh inay la tacaalaan dhibaatooyinka amni ee dalka ka jira heshiiskan difaaca oo loo arkay mid ku salaysan kalsooni iyo ballanqaad dhinac kasta ka yimid ayaa lagu wadaa inuu u horseedo soomaaliya iyo turkiga iskaashi waara oo labada dhinac dani ugu jirto kaas oo fure u noqon doona ydidiilo cusub iyo horumar dhinacyo badan leh oo soomaaliya u horseeda mustaqbal ifaya iyo dib udhis waara oo lagu dhisayo hayado adag oo awood leh marka la eego saameynta heshiiskan waxaa muuqata inuu bilow u noqonayo xili cusub oo iskaashi iyo horumar wada jir ah ay soomaaliya iyo turkiga ka gaaraan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin difaaca horumarinta awoodda ciidan iyo iskaashiga istraatiijiga ah heshiiskan ayaa noqonaya mid waxtar u leh danaha labada dal iyadoo turkiga uu sii wado taageerada uu siiyo soomaaliya taas oo lagama maarmaan u ah kaabista iyo kobcinta adeegyada difaaca ee soomaaliya oo halbowle u ah mustaqbalka horumarka dalka hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka iiraan ayaatulaahi cali khamaney ayaa ka hadlay duqaymaha xoogan ee israa'iil ay ku qaaday xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha iiraan isaga oo ku tilmaamay falkaasi mid aan la dhayeelsan karin oo u baahan in si adag looga jawaabo khamaney wuxuu adkeeyey baahida ay iiraan u qabto in ay difaacdo sharafta iyo rabitaanka shacabkeeda isaga oo sheegay in loo baahan yahay ficilo cad oo lagu ilaalinayo danaha qaran ee dalka dhinaca kale madaxweynaha iraan masuud besishkiyan ayaa sidoo kale ka fal celiyey weerarradaas isaga oo sheegay in iraan ay qaadi doonto jawaab ku haboon oo ku aadan weerarka lagu qaaday ciidanka iiraan taas oo ay ku dhinteen afar askari madaxweynaha wuxuu caddeeyey in tehraan aysan raadin dagaal balse aysan ka labalabayn doonin inay difaacdo danaha qaran iyo amniga dalka haddii loo baahdo xiisadda u dhaxaysa israa'il iyo iraan ayaa cirka isku sii shareertay ka dib markii israa'iil ay ku dhawaaqday inay weerar xoogan ku qaaday goobo milatari oo ku yaala gobolo kala duwan oo ka tirsan iiraan taas oo dhacday maalintii sabtida israa'iil waxay weeraradan ku tilmaantay inay jawaab u yihiin weeraradii dhowaan iiraan ay ku qaaday iyada oo adeegsanaysa ku dhowaad laba boqol oo gantaal kuwaasoo ay soo riday maalintii koowaad ee bishan oktoobar waxaa lagu soo warramay in duqaymaha israa'iil ay waxyeelo weyn u geysteen nidaamka difaaca hawada ee iiraan iyo awoodda ay u leedahay inay soo saarto gantaalo cusub ra'iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu ayaa ku faanay guulaha weerarkan isaga oo ku sheegay in israa'iil ay curyaamisay nidaamka difaaca hawada iiraan iyo wax soo saarkooda gantaalada wuxuu tilmaamay in weerarka uu ahaa mid si fiican loo qorsheeyey oo sax ah isaga oo yidi waxaa la gaaray dhammaan hadafyadii laga lahaa hadalkan ayuu ka jeediyey xaflad lagu xusaeyey dadkii ku waxyeeloobay weeraradii dhacay bishii oktoobar ee sanadkii hore warar ka soo baxay dhinaca iraan ayaa sheegay in waxyeelada gantaaladii israa'iil ay tahay mid xadidan oo inta badan la qabtay ka hor inta aysan gaadhin bartilmaameedyadooda mas-uuliyiinta iraan waxay hoosta ka xariiqeen in taliska israa'iil looga baahan yahay inuu caddeeyo mawqifkiisa ku aadan ficlada noocan oo kale ah ee waxyeelaynaya danaha iyo sharafka dalka iiraan cali khamaney hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka iraan ayaa carabka ku adkeeyey in madaxda sare ee iraan ay go'aansan doonaan tallaabooyin adag oo looga jawaabayo weerarada israa'iil madaxweyne besishkiyan oo hadallo ka jeediyey kulanka golaha wasiirada ayaa sheegay in iraan aysan doonaynin dagaal balse ay xaq u leedahay inay difaacdo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda waxa uu adkeeyey in shacabku diyaar u yahay inay difaacaan danaha dalkooda israa'il ayaa la sheegay in weeraradeedu ay ahaayeen kuwa si xadidan loo qorsheeyey waxaana goobjoogayaasha qaarkood ay sheegeen in ciidamada israa'il ay si taxadar leh uga fogaadeen goobo ay waxyeello weyn ka soo gaadhi karto dadka rayidka ah dhinaca kale maraykanka ayaa cadaadis xooggan saaray israa'iil isaga oo ku adkeeyey in ay aysan duqeymo ka geysan xarumaha shidaalka iyo kuwa nukliyeerka ee ku yaala gudaha iiraan sida la sheegay dowladda talaafiif waxay ku dhaqantay talooyinkaasi iyada oo ka si iya fogaatay beegsiga goobahaasi muhiimka ah wasiirka arrimaha dibadda ee iraan abaas aragji ayaa shir jaraayid oo uu qabtay maalintii axadda sheegay in iraan ay heshay calaamado muujinaya weerar kusoo fool leh xili hore ka hor inta uusan weerar ka dhicin wuxuu xusay in xili fiidnimo la arkay calaamado muujinaya suurtagelnimada weerarka habeenkaasi balse faahfaahin dheeraad ah kama bixin sida ay uga sii diyaar garoobeen duqaynta israa'iil waddamada reer galbeedka ayaa ku booriyey iiraan in ay ka fogaato inay qaado jawaab culus iyaga oo ka cabsi qaba in xiisadda colaadeed ee u dhexaysa iiraan iyo israa'iil ay u xuub siibato dagaal weyn oo ku faafa gobolka oo dhan warbaahinta iiraan ayaa muujisay muuqaalo nolol maalmeedka caadiga ah ee ka socda goobaha ay weeraradu saameeyeen halka ay waxyeelo kooban ka soo gaaday qaar ka mid ah goobo yar oo lagu beegsaday duqaynta waxaa sii socda dagaalka u dhexeeya xesbullah oo taageero ka hela iiraan iyo israa'iil كاس أو ولي كسر الضغط على كونفدرتة لبنان. دن ككله دجال كود حية إسرائيل يا حماس أو كسر عنا يا مارين كقصة أياسية حوجيستي وحنا سيكورة يا قصارة كاه. أيود دجال كاس كوفي ديو. مالنتي أحد أو أهيد مالنتي شلي أهيد ايا إسرائيل وحيد قيمك كجيستي مجالد سيدون أي كونفدرتة لبنان هل كاس أو ويران سيدت قفود أي كدينتين لبنان ايا حقيقي سي إنجلين كيدمبه أي مالنتي شلي لويران غوب كطال كونفدرتة دلكاس. halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan labaatan iyo kow qof dhanka marinka kasa sagaal qofood ayaa la sheegay in ay ku dhinteen weerar ay israail ku qaaday xarun dugsi ah oo ku taal xerada qaxootiga ee al shati sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka falastiiniyiinta warbaahinta falastiiniyiinta iyo wakaaladda wararka ee ay ruuters ayaa sheegay in saddex ka mid ah dadkaasi ay ahaayeen saxafiyiin falastiiniyiin ah kuwaas oo la sheegay inay goob joog ka ahaayeen xiisadda ka dhexaysa israiil iyo falastiin dhanka gudaha isra'il ayaa sidoo kale laga soo sheegay khasaaro ka dhashay weerar loo arkay mid argagixiso ah oo ay mas-uuliyiintu sheegeen in gaari xamuul ah uu jiiray dad ku sugnaa goob baska laga raaco oo u dhow saldhig militari oo ku yaala waqooyiga magaalada tal'afiid hal qof ayaa ku dhintay weerarkaasi halka ugu yaraan soddon qof ay ku dhaawacmeen